madaxa shaqada iyo shaqaalaha ee shirkada fafoori oo u dhashay dalka turkigaa oo ku eedeysan inuu xadgudubyo xeerka shaqada dhaqanka suuban iyo ku-tagrifal awoodeed oo muwaadiniin soomaaliyeed kula kacay ayaa la filayaa in lasoo taago maxkamad kadib markii xafiiska xeerilaalyaha guud ee qaranka uu maxkamadda gobolka banaadir horgeeyey eedeysanahan ayaa loo haystaa falal dambiyeedyo kala ah cansha xumo handadaad xadgudub

cabashooyin iyo cadeymo sii kordhinaya haddana waxay shirkadu ku shaqaynaysaa si aan sharci ahayn ayaa lagu yiray qoraalka kasoo baxay ururka xirfaldayaasha shaqaalaha soomaaliya kiiskan oo diiradda saaraya eedeymo culus oo ku saabsan tacadi iyo xadgudub jinsiyadeed oo goobta shaqada ah waa arrin ay si weyn uga walaacsan yihiin ururka xirfallayaasha shaqaalaha soomaaliya waxaan codsanaynaa in kiiskan si dhab ah loo baaro iyada oo la hubinayo in dembiilaha si buuxda loogu ciqaabo sharciga soomaaliyeed sida waafaqsan xeerka shaqada ee caalamiga ah garsoorkiiyo shacabka waa in ay ka feejignaadaan isku day kasta oo musuq maasuq ama dhaawacaya kiiskan ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay ururka xirfaddayaasha shaqaalaha soomaaliyeed abka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanah waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shil guroub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada